boobeen bari dhexeeintu dego dhirta kuma afaysteen israa'iil ma boobeen bari dhexeeintu dego dhirta kuma afaysteen runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyaro in madaxweynuhu caawa kulanka nuucaana uu noo sameeyo caawa inuu noo sameeyo soo dhoweyntan iyo la kulankan runtii madaxweyne waxaan kuu qiraynaa kaagana mahad celinaynaa dhallinyaradu inay yihiin hiil waxaan adkaynaynaa dhallinyaradu inay yihiin hiil marka siyaasadda lagu jiro dabcan lama baahna dad waaweyn iyo mid maaragtay kaliya looma baahna waxa loo baahan dhallinyarada dhallinyaradu waa mashiin wax dhaqaajiya dhallinyaradu waa maaragtay waa mashiin wax bedeli kara oo islamarkaas isbeddel keeni kara mudan madaxweyne waxaan kaaga mahad celinaynaa inta xilka aad haysay dowlgoboleedka galmudug waxa ku soo biiray shaqaalo badan oo tayale aad u tayaysan oo ay ka mid yihiin runtii kuwa xafladdan abaabulaya oo maaragtay muuqaalka tayadan qurxuun iyo dadka intaan leeg isku keenay runtii madaxweyne waxaan taas ay tusaale u tahay dhallinyaradu inay yihiin dad mashiin ah oo maaragtay dhaqaajiya dowladnimada oo ah public administrators ayagu dowladda maamulo isla markaasna shacabka u adeega taasina waxay caddaynaysaa oo maaragtay meesha maaragtay ay ka saaraysaa in maaragtay macnaha maamul darra ay meesha soo gasho maamul wanaagga waxaa qayb ka noqon kara marka hoggaanka sare laga soo taga dhallinyarada runtii dhallinyaro fiican iyo hoggaan wanaagsan ayaan maanta haysana madaxweyne waxaan aada ugu faraxsanahay in aan caawo annagoo dhallinyaradii reer galmudug ahayd wixii dhuusam reeb joogay inaan maanta caawo la joogno madaxweyneheenni uuna noo sameeyey casho sharaf waxaan aada ugu faraxsannahay oon khaas ahaan ugu faraxsanahay madax iyo shacabkeeda oo wada tashanaya kana timid madaxdii in ay shacabkooda la tashato oo ay masiirka dalkooda ama deegaankooda ay kala tashato halka ay wax maraayaan mar walba step by step ula soo socodsiisa ma ahan markii igu horreyso ka qayb galo mar uu madaxweyne xaaf uu saasoo kaleeta dhallinyarada uu la kulmayay xilligan xilli ka horreyso oon meeshaan ku kulannay ayaa jirtay mar walba waan bogaadinaynaa madaxweynaha sida wanaagsan oo dhallinyaradiisa iyo shacabkiisa oo u danaynayo inuu ka qayb geliyo ama u ogeysiiyo waxa xaaladda meesha ay marayso runtii madaxweynuhu waa ku sharfan yahay waana nagu yaqaanay inuu kulamada nuucaan ah oo bulshadiisa uu kuurgelayo mar walba oo qabto si gaar ah dhallinyarada kala duwan oo gabdhaha wiilala halkaan inuu caawa ku casuumo uu kula kulmo madaxtooyadii isagoo kala hadlaya masiirka galmudug iyo howlaha maaragtay kala duwan ee galmudug hor yaalla waxay noo tahay annakana sharaf isagana waxay u tahay horumarka iyo howlaha la higsanayo galmudug inay gaarto in laga talageliyo dhallinyarada oo mar walba iyadoo ah haldoorka bulshada marka waxaan leenahay mudana madaxweyne hambalyo dhallinyaradu mar walba waa garabkaaga waana gacantaada midig ka fiir insha allah garabkaaga midig waxaana kaaga hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee aad noo sharaftay halkaan aad maaragtay noogu casuuntay fiican ilaahay roobna waa noo keenay roobka iyo raxmaddu markay yimaadaan waa marka wanaagu jiro aawa hameyn fiican mar walbana waa loo baahan yahay haddaan bishii labadii bilooda intaan qabsan lahayn mar hore intaan waa kasii fiicnaan lahayn baan u malaynaya si aad ogtihiin gobolkan intii aan joognay wax badan baa noo qabsoomay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin nabad iyo nolol fiican waa la helay noloshii fiicnayd iyo wixii oo dhan waa jilaafooyin badan way iska jiraan laakiin bal waa istiilaynaa insha allahu tacaala dadkeenna inaan isku kalsoonaano isku tashanno kuwa nabadda iyo wanaagga ka soo horjeeda aan ka wada hortagna waa loo baahan yahay dhallinyaradu waa ubaxa geedka markuu rabo inuu midho dhalo ubax uu dhaliyaa ummadduna markii ay yacni
noolaanaysa ama badanayso ubax baa soo baxa. Ubax waa dhallinyarada. Ubax hadduu fiican yahay miro fiican baa soo baxa. Adinku haddaad fiicnaataan waa fiicantihiin bee waa hubaaye wax fiican ayaa soo baxaya insha allahu tacaala. In amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo sidii caradaani nabad u ahaan lahayd oo aan ku sii socon lahayn aad baa naloo ka dhabqinayaa. Waad og tihiin waxyaalo badan baa dhacay asbuucyadan, gaalkacyay ka dhaceen, halkay ka dhaceen, cadaaday ka dhaceen, meel walba ka dhaceen, xaaladaasi ka dhacday balanballe dhibaato. Waxaasoo dhan inay istaagaan oo joogsadaan dowladnimo iyo dadnimo iyo amni in laga shaqeeyo unbaa loo baahaya. Annaga intii wax qabad iyo tabari tahay waa ordaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka sii kobocno, ilaahay hadduu maaragta nagu simo, aanu wax wanaagsan qabanno ayaan u baahanay. Adinka laftiina difaac badan baa laydinka rabaa oo aan yarayn. Waad ogtihiin xalay baraha bulshada wixii la dhigahay waad ogeydeen. Waxyaala la yaab leh oo mucjisaa wey waa kuwa annaga nala jooga. Luusamareen baa laga diray markii ugu horreysay sida la ii sheegay. Waan ogtihiin rag badan dad doona meesha fadhiyaan inay yaqaanaan baa laga yaabaa. Haddaa waxaa la wada qabanna qof waliba qof kaliya waxba ma qaban karo. Annaga culays badan baa nahay si waad ogtihiin. Culayskana insha allah waa iska caabinaynaa. Saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baxay. Waxaa la rabaa dadka naga soo horjeeda wanaageenna ma rabaan. Wallaahi inaysan rabin wanaageen. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay. Wax soo laabta ma aragteen maydnaan arag mana arki doontaa. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano xamar ma tegin anugaas. Inaad ogtihin baan u malaynaya cadaadana diyaarad baan ku dul maraa. Ya laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xiga waana gaari doonaa insha allah. Waydana nagu gumaysan mayso galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna waa gagabanayna waxaan islahayn ama aan waxsi noqdaan. Laakiin hadda run bay geyday dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedin waa noo imaan doonaa. Khayr badan waa helaynaa, warshadaan dhisanaynaa, jidadkayga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka guri qaali iyo ceel dheer. Waa bilaabaynaa waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira. Waanu samaysanaynaa, waana ku tallaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan wax walba waan helaynaa insha allahu tacaala. Difaacana cidiina soo weerartana gaashaankaan u daruraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa, gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, qadaada waa dhisaynaa, cawdoo waa dhisaynaa, meel walba ka hagaajinaynaa insha allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan. Qof waliba mushaar inuu qaato, dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan waxbaranay inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa. Waan heli doonaan insha allah. runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay haddaan nahay dhallinyaro in madaxweynuhu caawa kulanka nuucaana uu noo sameeyo, caawa inuu noo sameeyo soo dhaweyntan iyo la kulankan. Runtii madaxweyne waxaan kuu qiraynaa, kaagana mahad celinaynaa, dhallinyaradu inay yihiin hiil waxaan adkaynaynaa, dhallinyaradu inay yihiin hiil. Marka siyaasadda lagu jiro dabcan lama baahna
dad waaweyn iyo mid maaragtay kaliya looma baahna waxa loo baahan dhalinyarada dhalinyaradu waa mashiin wax dhaqaajiya dhalinyaradu waa maaragtay waa mashiin wax bedeli kara oo maaragtay isla markaas bedel keeni kara mudan madaxweyne waxaan kaga mahadcelinaynaa inta xilka aad haysay dowlgoboleedka galmudug waxa ku soo biiray shaqaale badan oo tayo leh aad u tayeysan oo ay ka mid yihiin runtii kuwa xafladan abaabulaya oo maaragtay muuqaalka tayadan qurxoon iyo dadka intaan leeg isku keenay runtii madaxweyne waxaan taas ay tusaale u tahay dhalinyaradu inay yihiin dad mashiin ah oo maaragtay dhaqaajiya dowladnimada oo ah public administrators iyagu dowladda maamula isla markaasna shacabka u adeega taasina waxay caddaynaysaa oo maaragtay meesha maaragtay ay ka saaraysaa in maaragtay macnaha maamul darra ay meesha soo gasho maamul wanaaga waxaa qayb ka noqon kara marka hoggaanka sare laga soo taga dhalinyarada runtii dhalinyaro fiican iyo hoggaan wanaagsan ayaan maanta haysana madaxweyne waxaan aad ugu faraxsanahay in aan caawo annagoo dhalinyaradii reer galmudug ahayd wixii dhuusam reeb joogay inaan maanta caawo la joogno madaxweyneheenni uuna noo sameeyey casho sharaf waxaan aad ugu faraxsannahay oon khaas ahaan ugu faraxsanahay madax iyo shacabkeeda oo wada tashanaya kana timid madaxdii in ay shacabkooda la tashato oo ay masiirka dalkooda ama deegaankooda ay kala tashato halka ay wax maraayaan mar walba step by step ula soo socodsiisa ma ahan markii igu horreyso ka qayb galo mar uu madaxweyne xaaf uu saasoo kaleeta dhalinyarada uu la kulmayay xilligan xilli ka horreyso oan meeshaan ku kulannay ayaa jirtay mar walba waan bogaadinaynaa madaxweynaha sida wanaagsan oo dhalinyaradiisa iyo shacabkiisa oo u danaynayo inuu ka qayb geliyo ama ogeysiiyo waxa xaaladda meesha ay marayso runtii madaxweynuhu waa ku sharfan yahay waana nagu yaqaanay inuu kulamada nuucaan ah oo bulshadiisa uu kuurgelayo mar walba oo qabto si gaar ah dhallinyarada kala duwan oo gabdhaha wiilala halkaan inuu caawa ku casuumo uu kula kulmo madaxtooyadii isagoo kala hadlaya masiirka galmudug iyo howlaha maaragtay kala duwan ee galmudug hor yaalla waxay noo tahay annakana sharaf isagana waxay u tahay horumarka iyo howlaha la higsanayo galmudug inay gaarto in laga talageliyo dhallinyarada oo mar walba iyadu ah haldoorka bulshada marka waxaan leenahay mudana madaxweyne hambalyo dhallinyaradu mar walba waa garabkaaga waana gacantaada midig ka fiir insha allah garabkaaga midig waxaana kaaga hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee aad noo sharaftay ee halkan aad maaragtay noogu casuuntay fiican ilaahay roobna waa noo keenay roobka iyo raxmaddu markay yimaadaan waa marka wanaagu jiro waa hameyn fiican mar walbana waa loo baahan yahay haddaan bishii labadii biloodba intaan qabsan lahayn mar hore intaan waa kasii fiicnaan lahayn baan u malaynaya si aad ogtihiin gobolkan intii aan joognay wax badan baa noo qabsoomay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin nabad iyo nolol fiican waa la helay noloshii fiicnayd iyo wixii oo dhan waa jilaafooyin badan way iska jiraan laakiin bal waa istiilaynaa insha allahu tacaala dadkeenna inaan isku kalsoonaano isku tashanno kuwa nabadda iyo wanaagga ka soo horjeeda aan ka wada hortagna waa loo baahanyahay dhallinyaradu waa ubaxa geedka markuu rabo inuu midho dhalo ubax uu dhaliyaa ummadduna markii ay yacni noolaanaysa ama badanayso ubax baa soo baxa ubax waa dhallinyarada ubax hadduu fiican yahay midho fiican baa soo baxa adinku haddaad fiicnaataan waa fiicantihiin bee waa hubaaye wax fiican ayaa soo baxaya insha allahu tacaala in amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo sidii carradaani nabad oo ahaan lahayd oo aan ku sii socon lahayn aad baa naloo ka dhabqinayaa waad og tihiin waxyaalo badan baa dhacay asbuucyadan gaalkacyay ka dhaceen halkay ka dhaceen qadaaday ka dhaceen meel walbay ka dhaceen xaaladaasay ka dhacday balanballe dhibaato waxaasoo dhan inay istaagaan oo joogsadaan dowladnimo iyo dadnimo iyo amni in laga shaqeeyo un baa loo baahanyahay annaga
intii wax ka badan iyo tobani tahay baa ordaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka sii kobocno, ilaahay hadduu maaragta nagu simo, aanu wax wanaagsan qabanno ayaan u baahanay. Adinka laftiina difaac badan baa laydinka rabaa oo aan yarayn. Waad ogtihiin xalay baraha bulshada wixii la dhigahay waad ogeydeen, waxyaala la yaab leh oo mucjisaa wey. Waa kuwa annaga nala jooga dhuusamareen baa laga diray markii ugu horreysay, sida la ii sheegay. Waan ogtihiin rag badan dad doona meesha fadhiyaan inay yaqaanaan baa laga yaaba. Haddaan waxaa la wada qabanna qof waliba qof kaliya waxba ma qaban karo. Annaga culays badan baan nahay si waad ogtihiin. Culayskana insha allah waa iska caabinaynaa. Saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahay. Waxaa la rabaa dadka naga soo horjeeda wanaageenna ma rabaan. Wallaahi inaysan rabin wanaageen. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay, wax soo laabta ma aragteen, maydnaan arag mana arki doontaa. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano xamar ma tegin anugaas. Inaad ogtihiin baan u malaynaya, cadaadana diyaarad baan ku dul maraa. Yaa, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xiyaa, waana gaari doonaa insha allah. Waydana nagu gumaysan mayso galmudug, waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un wax si noqdaan. Laakiin hadda run bay geyday, dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedin waa noo imaan doonaa. Khayr badan waa helaynaa, warshadaan dhisanaynaa, jidadkayga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka guri qayl iyo qayl dheer. Waa bilaabaynaa, waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha allahu tacaala. Difaacana cidiina soo weerartana gaashaanka aan u daruraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa, gaalkaan waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, qadaada waa dhisaynaa, cawdo waa dhisaynaa, meel walba ka hagaajinaynaa insha allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan, qof waliba mushaar inuu qaato, dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan waxbaranay inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa. Waan heli doonaan insha allah.